ku xidno badda cas 24 TV. Ciidanka booliska Soomaaliland ayaa soo qabtay nin u dhashay waddanka Masar, kaasi oo dhoofinayay xayawaanka loo yaqaano caashabarida, isla markaana u waday dalka dabadiisa. Afayeenka ciidanka booliska Soomaaliland Faisal Xiis Jaamac ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay ninkaasi iyo waliba sida ay ku soo qabteen. Waxaana afayeenka ciidanka booliska oo warbaahinta la hadlay uu sheegay taliska ciidanka boolisku isagoo gudanaya xilka ayaa waajibaadka loo igmaday xuraankiisa oo aad uu si bugla uga shaqeynayo dalka muddana ay daba socdeen. ninkan masaarada ay halkan taagan waxay gacanta ku soo dhigeen 300 xabo bahashan ilaa maxay ahayd caashabari waxaa lagu soo qabtay ninkan masaarada ee halkan taagan kaasi oo sifo sharci darro ah uga soo urursaday xayawaankaasi bariga magaalada Hargeysa isaga oo adeegsaday niman dhalinyaro ah oo reer miyi ah oo uu siinayay lacag dhan $9 ilaa $10 maalintii isaguna wuxuu ku waday dalalka Aasiya sida Thailand, Japan, Indonesia kuwaasoo u sheegay inay ka siisanayaan xabadii oo $100 wadooyinka 4 jeerba ninkaasi uu dhoofiyey maxay ahayd xayawaankaasi si qarsoodi ah ayuu doonayay dalka inuu uga saaro oo sharci darro ah hase yeeshee ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen wuu xidhan yahay waxaana la marin doonaa maxkamadda iyo xilaalinta awoodda u leh qaadista kiiskaasi. Dadka Soomaaliland waxaan uga digaynaa oranaanay waxyaabaha noocaas oo kale ah ee xayawaanka kheyraadka dalkiisa ah inaan maratay usoo qabanin sano kale. Maxamed Cali Xaashi, Telefishinka Badcas, magaalada Hargeysa.